kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen kamera iyo xafiiska telefishinka kulee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa aniga warsamo la dheer qodobadan idin ku hayaa xaqiiqda maxkamadda gobolka Banaadir oo dul toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud oo gubay marwadiisii Luul Cabdicasiis bandhigga buugaagta gobolka Bari oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Boosaaso mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Saaxil oo ka warbixiya xaaladda askar ku dhaawacantay shil gaar ah oo ka dhacay deegaanada u dhaxaya Birbirre iyo Hargeysa iyo hay'adda Camuud Foundation oo deeq raashin u qaybisay qoysas danyaro oo ku sugan magaalada Gaalkacyo qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka ay haatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud oo gubay haweeneyda Suulul Cabdicasiis Sayid Cali Taatika ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasi marxuumad maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday go'aanka xukunka Sayid Cali Macalin Daawud oo loo haystay dilka xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray marxuumad Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyay Sayid Cali. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqay go'aanka xukunka. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo iskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa A ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqriga 3aad ee dastuurka ku meelgaarka waxay eedeysan Sayid Cali Macalin Daawud kuwaysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqriga 1aad oo lala akhriyo qodobka 89 faqriga 1aad xarafkiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysan Sayid Cali Macalin Daawud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 89 faqriga 1aad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay dimbiile Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasti marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed xukunkan cidii aan ku qancin waxa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3 2024 wabillahi tawfiq Abu Kaati Xalane oo qareenka u doodayay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa waxa uu sheegay in xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir uu culays ku yahay Sayid Cali Macalin Daawud isla mar ahaantaana waxa uu sheegay inay rafcaan ka qaateen xukunka maxkamadda go'aanka maxkamadda waxaa ka furnaa in laga qaato racfaan waxaana ka qaadanay xaqi racfaan qaadashada marka go'aanka asaga racfaan aan ka qaadanay borshiijirka la maraa wax dhiba uma aragno mar hadduu noo furan yahay racfaan qof kasto muwaadina xukun uu ku dhaco waxaa ka furan racfaan qofkana eedaysa dambiile lama dhihi karo ilaa xukunku ugu dambeeyo uu ku dhaco marka fursado badan baa jiro oo looga faa'iido go'aanka maxkamadda gobolka ay soo saartay waxaan u arkaa go'aan culays ku ah macmiilkeenna ama clientigeenna annagana culays nagu ah qaar ka mid ah ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyagoona sheegay inuu yahay xukun cadaalada kolley annaga cadaalad ayaan halhaanan u dagaalameynay maalintii laga soo bilaabo oo duurkaas laga soo qabtay dowladda ku mahadsan markii oo maxallaha oo baarista la geeyay dowladda ku mahadsan haddana waxaa ku mahadsan cadaaladda waxaan rajaynaynaa inta dhimana ilaa noo dhameystirto kolley gabadhiya banaanka noo taalo haddii wixii ka dambeeyna waa aasinaynaa insha Allah dowladda iyo cadaaladda waxaan ka rajaynaynaa balantay qaad inay fuliso oo dulku lagu xugmay ay ku fuliso insha Allah haddii wixii ka dambeeya waa la aasaa sababtoo ah hadii process dheer la marayo ilaa intaas maheen karno ayadana gurigeeda in la geeya waajib la saaran sidii u dhaqsiya badan insha Allah waa la aasaa.
go'aanka dabcan Soomaalidu dhan isha u taageeyso go'aanka dabcan si cadaalad ah u fulay warajina fulintiisa waa dhimanta laakiin go'aanka go'aanka maanta go'aan la wada filayo aha marxumadana dabcan cadaalad ah yeeshay laakiin waxa uu sii dhimay in la fuliyo go'aanka fulintiisa dabcan waa lagu dhawaa xog waa la xukumay eedaysana raacfaan u sii furan waxyaalo kale u sii furan laakiin dhamaantu waxa rajina inay ku dhamaadaan maanta ka tagu dhamaad inay ku dhamaadaan aad weelaraan saalitaatika SBC Muqdisho hay'adda Amud Foundation ayaa qoysastan yara deeq raashin u qaybisay kuwaas oo ku dhaqan magaalada Galkacyo Cabdiqaadir Yasiin Washington ayaa warkani nooga soo diray magaalada Galkacyo hay'adda khayriga Amud Foundation ayaa magaalada Galkacyo gaar ahaan kaamka barakacayaasha ay xadhowre waxay 250 qoys oo yara ay ugu qaybisay raashin taasii oo loogu talagalay 4ka bisha barakeysan ee Ramadaan madama ma koobanay inay xigaan bisha Ramadaan hay'adda oo taasii ka duuleysa ayaa ugu talagashay qoysaska danyarta inay uga faa'iideystaan 4ka soonka qaar ka mid ah xilimaanada golaha deegaanka degmada Galkacyo gudoomiyaha kaamka iyo waliba dadka danyarta ah ee kaamka ay xadhowre ayaa uga mahadceliyay hay'adda Amud Foundation arrimaha khayriga ay wado una duceeyay hay'adda khayriga ah ee Amud oo noo keentay raashinka intaa faral le'eg ee 250 qoys ah baanu u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba waanu mahadcelinaynaa ilaahay idinkii anigu waxaan ahay maamo ka tirsan kaamka degan waxa weeye waxa la yiraahdo magacaygu Firdowse Maxamed Cali waan dhammaan waxaan salaamayaa oo nu mahadcelinayaa dadka muxsiniinta oo walaalahaya oo noogu soo deeqay iyagaanu mahadcelinaynaa dhammaanta iyo waanu mahadcelinaynaa dadka maatada oo agoomaha leh oo danyarta leh oo naafada leh oo dhagoolaha leh oo indhoolaha leh oo wax walba isugu jira raashinka aad soo gaarsiiseen ilaahay mahad weeye waan ay heleen waana loo keenay Amud Foundation ilaahay waxaanu ka barinay risq ka badan gacanteeda allah gasho allah u gargaaro waa noo soo gargaareena allah u gargaaro jannadii allah ugu bishaareeyo halliibaanto sagaashan iyo toddoba sanaan jira waan u ducaynayaa dadka ay wax u keeneen baan ka mid ahay ilaahay waxaanu ka barinay jannadii allah ugu bishaareeyo ilaahay saasaan ka baryay rabbigay waxaan ka baryay iyada iyo adeegayaashaba ilaahay inuu gargaara awalan ilaahay baa mahad iska leh inoo suurta geliyay maanta inayna soo gaadho deeqdan afurada ah oo ay ku sadaqaysatay hay'adda khayriga ah oo la yiraahdo Amud Foundation oo noo keentay 250 qoys raashinkood oo dhammaystiran oo ah raashinka idin muuqdo faraha badan magacaygu waa Bishaar Shukri Cabdulayax ahna gudoomiyaha kaamka ayax dhowre mahadnaq kadib waxaan dhammaan si qalbi ah ugu mahadcelinayaa walaalaha muxsimiinta oo ka qayb qaatay arrintaas lagu soo gaarsiiyay dadka halkan degan afuradaas waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah idinka siiyo waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Amud Foundation ee khayriga ah oo deeqahan horey uga soo bixinaysay gobollada kala duwan ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan haatan ka bixinaysa kaam hoostaga degmada Galkacyo oo liyahay ayax dhowre oo weliba xilliga ugu mudnaa oo waxa weeye xilliga adag ah raba bishii Ramadaan soo wajahan tahay hay'addaasi ma bixiso waxyaabihii hay'addu bixin jireen laakiin waa hay'ad khayri ah oo dadka muxsiniin isu tagay ah oo dadka deeq soo gaarsiisa deeqdaasna waxaan dhihi karnaa xilligii ugu mudnaa bay soo gaarsiiyeen aad bay u mahadsanyihiin markabaad mar labaad ugu dambeyntii maamulka hay'adda khayriga ee Amud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinta dadka tabacaleysan ee danyarta ah hay'adda Amud Foundation runtii maalmihii u dambeeyey waxay waday barnaamijkii afurinta dadka danyarta ah ee masaakiinta ah maanta waxa ay joogtaa magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug gaar ahaan IDB-ga ay ku nool yihiin dadka danyarta magaciisa la yiraahdo ayax dhowre runtii ay ku sugan yihiin dad masaakiin ah oo danyara hay'adda Amud Foundation maanta waxay soo gaarsiisay 250 qoys raashinkood raashinkaas oo afar nooc ka kooban bariiskii daqiiqdii timirtii iyo saliiddii oo ay ugu talagashay afurinta dadka danyarta ee masaakiinta ah runtii waqti ay u baahnaayeen qoraxdu kulushahay ay baahidaana ay aad iyo aad looga dareemayo markaad dadka deegaanka dhex martid
أي هاي دعمت فوديش سو قارش الشيء إنه حن أدعى إن نارنتي أو حسينا دت كا محسنين تا ولا له هاد مركز تلجرب تاعن إن إني حسان أو أي سو قارسي أن تقدر هاشينكا إن أدي أد أيان وقوم هاد علينا إلى هنا أشري حسنات هسيو إن رنتي دت كان أي حد ولا كسرنا إن شاء الله وحنرجعنا مركز لنا إن كسرنا قنو أدي لها إدمو تقدر واشنطن أربعين إس بي سي كالقاعية. مسؤولين تعافيمات كقبل كساحل أيك وربحيه شيل قاري أيك ولا وعمين إذا ما كترسم بوليس كسومالي لان أقسمها عسبتال كمجالة بربرة أوه اليو يسدوها وسارة تعافيمات كقبل كساحل أيك وربحيه شيل كان معلمة دشلي كدعي ديجان ندا أود حيا مجالوين كبربرية هرجيسة إسلامر كان أيك ولا وعمين أسكر لبوا أوتوبر لوجدي وحين كوربحيين حالة دا أسكر تنك ولا وعطي شيل كان إن عبارك ودي دور نما إشلي way bisho had shanti bishii saddexaad 2014 ka waxa soo gaaray hospitalka guud ee magaalada berbera dhaawacaad u tiro badan oo cad number code aha 24 qof oo dhaawaca kuwaas oo aha ciidanka qaranka oo sida nolo sheegay gaari kula dhacay een degmada abdal ee dhaawacaas way kala duwanaayeen een 32 kamida dhaawaca waxaanu loo qaaday oo aanu refer gareynay een Hargeysa maadaama hospitalka guud ee degmada Barbara aanu lahayn qalabaadka qaar kood sida CT scan ka way aad ugu baahnaayeen qaar kood een dhaawaca 19 kamid waxa ku sugan yihiin hospitalka guud ee degmada Barbara ee 19 kana runtii halkaas ay lagu adeegaya adeeg waxay u baahnaayeen lagu qabtay laguna qabanayo iminkana lagu shaqeynaya een runti shalay tole dhaawaca waxaan loo maareey sidii ugu wanaagsanayd number code inkastoo aad u badnaa hadana sidii ugu wanaagsanayd shaqaalaha hospitalka guud ee Barbara halkan baan uga mahadcelinaya sidii wanaagsanayd ay u maareeyeen dhaawaca waxa kale oo igana halkan aad iyo aad uga mahadcelinaya maamulka degmada Barbara ee u horeeyay maayirka magaalada Mr. Cabdi Shakur sidoo kale iyo maamulka gobolka sidoo kale waxaan halkan aad uga mahadcelinaya ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil oo runtii iguna doorkoodi qaatay ee ugu horeeyay siduhu Mr. Mubarak Yasin warsame sidoo kale cid kasto iyaduna runtii nala shaqeysay waan u mahadcelinayaa runtii shilkaasi wuxuu ahaa shil waxa weeye dhibaatadiisa leh oo dhaawacyo fara badan runtii shilku wax dhimashay oo ila haddana soo gaadhay oo halka ka dhacday anaga wax oo shilkaasi uu sababi dhimashay ma jirto laakiin dhaawacyada ayaa farabadna baabuur ay leeyihiin ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo siday ciidan dhibooya oo laga soo diray Hargeysa una socday dugsiga tababarka ee Mandheera ayaa abaarkoodi maalinimo ku dhacay meel u dhaxaysa tuulada ee maqaaxida inanta iyo abdal runtii markii shilkaasi dhacay ka wasaarada ahaan wasaaradda caafimaadka gobolka shaqaalaha iyaga abdal iyo waxa weeye kuwa ambulansiyada jooga gobolka waxa weeye abaabul weyn baan ka galay waanu u gurmanay wixii marka dhaawacyadii waanu soo qaadnay waxaana la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Berbera runtii dhaawacyadana soo gaaray waa 240 qof waxay isugu jiraan kuwo xaaladoodu serious tahay oo u baahan in wax weeye scan iyo MRI la mariyo oo marka aan wax weeye anagu cusbitaalka wixii aanu awood u lahayn waanu soo reebnay wixii anaga naga cuslaana waxaanu u dirnay magaalada Hargeysa Hargeysaan u refer gareynay 32 kamid oo aan refer gareynay 19 kamidna waxay ku jiraan cusbitaalka oo xogta cusbitaalka agaasimahan u dhaafi doonaa een shaqaalaha iyo caafimaadka cusbitaalka ayaa u adeegaya wixii adeegyana waa loo qabtaa shaqadina way u socotaa wixii qaliinna u baahdayna iyo kabniina u baahana waa loo qabtay marka runtii shilkaasi wuxuu ahaa shil aan wax dhimashay ka dhicin laakiin culayskii sare runtii marka aynu eegno warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC warbixiyad laga soo saaray bandhigii buugaagta ee gobolka Bari kaas oo muddooyin ku dambeeyay ka socday magaalada Boosaaso mudanayaal iyo marwooyin bandhigga buugaagta Bari
وحاكسو بحي شان قدب او وحكو اولا او سيدتان سوسو عتكلا قدب ككوبات دمان ددوينيه كسو قيب قلي بندقا بوغاك تبري وحي هوستك عريقين اني واجب تهي ان مغالدة بوساسو لو سميو مكتبت ددوينه او رسمي دوقة دقمدة بوساسو مدن عبد الفتاح حاج شله ايا ددك هرتودا اوغا بلان قاداي انو كدبين دونو هيميلدا ان بوساسو لو سميو مكتبت وين او واخ لغو اخريستو غضب كلبات قرياشي كسو قيب غلي بندقا بوغاك تبري ايغا او قادان بدن كدرسن ايا سيدي بوساسو لوغو سمين لها مكتبة دوين وحي ركتا اخرسكا اي بوساسو اوغو ديقين بغلال بوك تاسينا وحي سيوين اوغا فرحسي اخرستياشا كنو الميالة بوساسو وحينا ارنتا كسو دوين نيد آد واناكسن غضب كسدحات أقول يا نذي كسو قيب قلي بندقا بوغاك تابري وحي اسكر رائعين إن لو باعين يعي إن أفسو مالي لو ترجمو إن أفسو مالي لو ترجمو كتب تعينو باهن نهي اي وحتركا ايه فنان تله اي كقران أففك قلاد سيدا أفك عربيكا أفك إنجليشكا إيو أففك كلبا قلب كافرات ددويني كسو قيب قلي برقرام يدي دودي عندي كسو قيب قلي برقرام يدي بحي لودي مالوذي بندق سعودي وحي عربك كواد كيين هير كان أخرسكو إنو هو سيو ولو وجرو وعي كسابسا إن وحل آخريو إيو إن ديغان أياشا لإبسدو دودي عنابي وحي كباقين سي شعب كينو أخرسكا لو ودا قارسيو إن دوكسيادا هوسي دهي ساري لو سميو مكتبة أخرس إيو ناديادا أخرسكا إجرا إلا تاغيرو أولا ديري قليو ناديال عصبنا لايق ليلو إلا أبورا فغاريال بوغاكتا لغو قرفيو لغو ندودو إيو إن واح لغا بدلو مناهيج تينا واح براشو لغا ندقو كوا عردي دا كو ديري قلينا يا أو جعليسينا يا إني أخرس كجعلادان أو واح أخريان قلب كشناد ايه ودن بيا ددويني كسو قيب قلي بندقا بوغاك تابري نوع كستا اي سوغو جيران وحي كنو حنوح سدين ان اي لما هران تاي ان لسي ودو او لسي جوك تيو بندقا بوغاك تابري سند كستا ايو ان قنع ستدا ايو دولة دوبا وتاغيران سي حجر لاانا ابو دنبنتي مامولكا يو هاولودينادي سو اغاسيمي بانديغا بوغاك تبري بري بوك فير وحي سي غارا اوغو مهادنقايان دمان مرتدي ميلا فوق فوق اوغا يمي كا قيب غلكيسا شركديه ماليد اهان وتاغيراي بانديغا غودونكا دغمدا بوساسو مكتبته بوغاكتا كسو بندقاي بندقا إيو دمان عدوالبا أو قيب كنقطي قبسو مدى دعادان قيمة أبدا مهد سندين قناع سيد عبدالله الشيخ أيا قد الشرف أسمي أبوانيتي كقيب قلي بندقي بوغاكتا يقبل كباري عبدالغاني بوس أيا وركني مغالة بوساسون وقود دياريي كلان كان أيا هامد قداء إسلاماركاسنا قناع سيد عبدالله الشيخ وكما موسي قرايدي يا واندي كقيب غلاي بندقة بوغاك تباري كاسو كسعودي مدل لبنبع الموضة مغالادة تنبوساسي حارونتو قبل كباري ودمي كوحيينكا كوادي قبل كباري كوحيينكا دوقة دقمدة بوساسو أبوانو قرايو لانييرو
هوين إيا مدح كريه هيا كاقيب غشي كولان كان قدادا آه قار كاميداها قرايا دي إيا بوانا دي كاقيب غلاي بانديقة بواق تباري أو كلمدا كجي دي مناسبة دا أيا أمهد عليا دالنيا ردي سوء بشي بانديقة بواق تباري إيا قنع صدع عبدالله الشيخ وكولان كان قدادا أو سميي دالنيا ردالو دا إيا دادال كودا إيا سوچيت كودا إيا مامو كودا وامد البحنما كم وقتها لمدة حبته وهي حبها البحنما اللي قصوا قالي ما قال رج أين وضوي دامات هذا ودامات ترى كل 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 شيء سيحجنا بنيك بوجهك بري أو كسي هاس رجال رجالنا أفك مرتين لما قال الله يانا إذا مثلا هذا هو ما هم قالنا قدي كي قبل قابضة بنيك جوابات بنيك كوار يقول بنيك بوجهك بري وسلامتي دمانتين سيد الله أبا بلحنتي بدكان وحكم قبل الدنيا يعني هرام مش جوا حنا لي مقالة نقول هذا إسكاشطي بعلاقة يا بني هذا كلا هذا عالم يحرق قلوب له لكن زي مقالة بدك هذه ما إسكاشطي مرتدي هذه ودليل هذه وضع شقيان تدكي شود وين قرش بدو كفن قريه تاسي وصابتها حتى فريمها يبرنامج هذا لقبتي أيقود وين كوا كلا صابتها وحصل على الله مركز دنيه على واحد كفر حسنا حتى سياسة دي بدك تقول سياسة ولا غير عليها سبب ده دولة دي ما كل غلطة رفت ماركة إيو إبن ذاك في الفرن تهاي ما مولا ذاك لما نقرأ وياه بي بي سي إنجليز كوا تقارنوا إذا عاد بي بي سي ده ماركة قار ما ده حظي بدل يعني سيد دولة دي مالتين إيش ماركة إيو حتى بدك تقول قدومي كحين كي ما يفضل تجمع كل غلطة قدومي قولوا كشقين يعني هذا أنا حالي إن مارك تي مارك برنامج سياسي على جهة دولة صفر الله الله waxay muujinaysaa bisaylka maareeyay ee dadka magaalada ku nool iyo baxnimada ee waxaana tilmaamaysaa boosaaso da waxay tahay horaan u sheegay boosaaso mareekanka kala mid tahay waa lagu soo kala horayaa oo lama kala leh gudoomiye ku xigeenka degmada boosaaso Bashiir Faarax Saciid iyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabada ayaa u mahadceliyay dhalinyaradii soo abaabushay bandhigga buugaagta waxana ay sheegeen in sanadkan kan xiga oo noqon doono bandhig ka ballaaran bandhig intan ka ballaaran insha Allah in sanadada soo socda la qabto insha Allah baa rajaynayna hadda waxa ay ahayd bilow waxaan isleenaa waa bilow fiican meesha maanta joogno inaan hore uga sii socono shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada magaalada Boosaasana waxaan ugu baaqayaa inta hadda bandhigana galiyeen in ka badan inay galiyaan insha Allah waxa lagu sheegay magaaladan oo ay inay ganacsi aqoonta ay hormuud u tahay inay ka muuqato insha Allah waxaan si gaar ah raba halkan inaan wa mahad celiyo dhalinyaradii quruxda badnayd ee wiilashii gabdhaha isugu jirtay ee har iyo habeen u soo taagnaa u soo jeeday in bandhigga uu qabsoomo waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan leeyahay Cabdullaah iyo magaraasa qolada qadada sameeyay aad baad mahadsantihiin waxaanu idin kala soo qayb galay oo kaliya barnaamijka aad ka soo shaqeyseen waana aad ugu faraxsan in magaraasa taariikh iyo xisaabna noo ah ee qolada dhalinyarada ka soo shaqeysa abaabulkeeda barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay sida gudoomiye ku xigeen sheegay degmadu insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa xaflada ka ballaaran intan oo ayama badan socda insha Allah inay noqmaaragtay inoo hirgeli doono gabagabadaha munaasabadan qadada ahayd ayaa waxa shahaadooyin lagu dunsiyay shakhsiyaad ka qayb qaatay bandhigga buugaagta isla markaasna door muhiim ah ku lahaa qabashadiisa Abdulqani Boos SBC Boosaaso Dawada iyo qodobkaas wuxuu gunaanada gabagabo waxa wararka soo daawateen warkuna xidhan ka imanaya xafiiska telefishin gulay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodinayaa aniga warsamo la dheere warkan warka xiga intee isugu doono warsamo la dheere barbaarta SBC oo dhamaantii ka tagaya salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh